عامر كركا ايا عن عنايو اد ايو احقايا عامر جوجو حقتانكو عم بارتو اي كدريسا هابي اد ايا اي عن عنايسا وانا حقا عم بارتا هيدادا اه اتوبك اكسما وعذر كودا عمقاركا وصون نقنقضا عم بارتا وحي كنتا ان قفك ياشو نبرا عن عن له ايا نبرا بيا له حالات وحي كودا اكرتا دمان داد كستا لكن waxay aad ugu badan tahay caruurta ka yar 5 sano ambaarta ilmaha ka soo baxda waa finan yar yar oo dheecaan leh waxay ugu soo baxdaa dhabanada iyo madaxa xaaladda waa mid soo noqnoqota qofka markuu leeyahay ambaarta waxa u sahlan inuu infection ku dhaco maqaarka astaamaha ambaarta waa maqaar qalalan cuncun iyo finan biyo leh waa muhiim in lagu dadaalo mariska kareemada qubeyska iyo biyaha badan waxay ka mid tahay waxa qalajiya maqaarka qofka cambaarta haysta waa inuu iska ilaaliyaa qubeyska badan khaasatan biyaha kulul oo lagu qubeysto saabuunta waxay qalajisaa maqaarka maadaama ay qubeyska qalajiso maqaarka waxaa looga hortagi karaa in saliid la isticmaalo inta la qubeysan ka hor cambaarta maqaarka waxaa lagu daaweeyaa kareemada cortisone-ka ku jira.